qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta ka hadlay xildhibaana ay sheegeen inaanay ka soo xaadirin fadhiga ayaa waxay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaas ugu baaqeen inuu wax ka qabto xildhibaanada aan ka soo xaadirin fadhiyada golaha wakiilada. Gudoomiye, maalin kasta ilaa iyo kan fadhigii hore golahan maalin wuxuu ku farayaa in koorkii bujugu anuu qaabkaadiga ku saaraya runtaan ku saaraya way ka maaha haddii qofku maalin kasta uu golaha nolo waayo qaabada iyo qaadi waayo Shafiic Shaaciye, Sab TV, Hargeysa.